gabdho badan oo soomaali ma jirin oo dowladda soomaaliya ku jira, maxaa cadaalad loo raadin waay? Maxaa igraan hadda cadaalad loo raadinaa? Maanta habar gidir ama waxay leedahay oo gobollada joogto iyo mataqaana soomaaliya joogto iyo yurub joogto, maanta waxay leeyihiin igraan cadaalad bay doonaysaa, igraan cadaalad bay doonaysaa, igraan tahliil cadaalad bay doonaysaa. Habar gidir ma cadaalad rabto? Waqtigan maanta la joogo, waqtigan hadda saacadda la hadlayo, gaalkacayo habar gidir dhexdeeda ku dulman tahay, cadaado saleeman dhexdiisa ku dulmaya, wax kale iskadhaaf, xaad saleeman dhexdiisa ku dulman. Wallahi bilatala ina bedi sheegan cadaalad darada ka jirta lebis guro ceel ceer dhexdiisa ku dulman. Maanta anay habar gidir waxay leedahay miya cadaaladan u hiilinaa? Maxay tahay cadaaladda habar gidir hadalaysa? Maxay tahay cadaalad diid iyo mooryaanimo iyo burburin iyo mataqaanaa iyo iska daba shaqayn iyo qaswade oo dhan waxaa ugu imaanaysaa habar gidir ugu imaanaysaa. Adiga koobkaasa haysataa, adiga waxaa haystaa master degreega oo intaas haddaa ku sheega habar gidir haysataa adiga nabad iyo nabadoonnimo iyo kala dambeyn iyo habar gidir adiga shaqo ku milid, habar gidir in lagu taliyo waa adiga. Ilaahay jaarisu kusoo marsiiyey 1991 siyaadbar ninku awoodda badanaa ahayd oo hubka o dhan gacanta u galay ilaa iyo gobollada jubbooyinka ilaa iyo baydhabo eelaydi ilaa dhulkaaso dhan aad qabsatay, ilaa muqdisho dhan aad qabsatay, abgaalkii aad qaxsay maskiinka, dhulkiiso dhan aad dabagadisay. Jaaniskaasu ilaahay kusoo marsiiyey wax waa keeni weyse, ma hadda wax keenaysa habar gidiray? Haddaba soomaali ay tashatay oo daaro tashtay, isaaq tashtay, digli malif tashteen, ma hadda wax keenaysa? Ma hadda cadaalad keenaysa? habar gidir yaasir, habar gidir yaasiraysa, annagaad todoba madax siyaasa ahaan noo soo qaadatay ninka habar gidir wuxuu leeyahay todoba madax uu leeyahay. Wallahi ibna beedi sheegay, wallahi ceerka iyo saleemaanka asaa ka dhaadhicay, sacadka ka dhaadhicay, wuxuu dhahay haddaa rabtaan qabiilada kale iyo daaroodkii qabiilada kale hawi inaad iska celisaan, nin walbo habar gidir waa inaad todoba madax yeelataa, u fiirsado wariyaha iga waay nimanka oo telefishinada oo ka hadlo oo raadiyaha laga wareysanayo ayaga way. Waxaa arkaysa nin, waxaa arkaysaa BBC soo wareysanaysa, Voice of America wareysanaysa. Wallahi bilaata waxaa leeyahay ninkan wuxuu ku takhasusay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waa nin waxa waaye habar gidir waay. Wariyaha kasoo waramayo Muqdisho, Voice of America, BBC soo wareysanaysa, nin habar gidir ah waay. Ninka kamera hayo nin habar gidir waay. Askariga oo qoriga taagan oo villa Soomaaliya iyo dowladda ku dhex jiro nin habar gidir waay. Elaborka kuu taagan nin habar gidir waay. Kuu baasaboorka bixinaayo nin habar gidir waay. Wallahi bila tala ina bidi sheegan. Kuu warqadaha wata adduunyada wareegaayo oo dhahay Soomaaliya abaar waay, Soomaaliya saan, Soomaaliya saan, habar gidir waay. Todoba madax leedahay meel kasto habar gidir waay. Ina sheegaan waxaa ka adag oo ka aqli badan oo gacanta ku qaban kara ma jirteen, inaan ugu wacno waay. Wallahi binimankaas aad aragteen dhagaha kuuskuusan la furceen ku eeg aad aragteen majarteenka ah habar gidir ka adag, habar gidir dhan wallahi asaa ka adag inaad bay sheegin. Waxaa ka fahmaysiin gaalkacyada aad aragtaan oo meel yar ah oo originalka iyo taariikhda Soomaalida ay ku qoran tahay maabka, habar gidira iskale boqolkiiba boqol habar gidira iskale majarteen maba yeela karo. Shar wuxuu ka imaaday Yemen ka imaaday, baadu fiirso majarteenka la sheegaa, shar Yemen ka imaaday, goormuu yeela karaa dhulkan habar gidir iskale hawiya iskale? Dhag waa la qabsaday, xub iyo qajac babena lagu qabsaday. Maanta waa kasaa taariikhda la gashtay inuu majarteen maxka leeyahay, aa taariikhda la gashtay. Juqlan baa ligara habar gidir mana ka hadli karaan, mana ka saari karaan. Bal ilaahay ku dhaashi firisho hal jufo waay, xataa majarteen dhan xataa maaha u firiso hal jufo. Cumar maxamuude aa waxay degniin gobolada dhexe degan yihiin, awooday ku yeesheen, saasay gacanta ku hayaan. Marka nimankan habar gidir walaalayaal oo majarteen usoo waceena abgaal cismaan inuu majarteen la heshiiyo waay, u dhaho baabayaalo habarta naga qabta anaga inaad dhalatee waa ku wareerne inuu abgaal dhaho waay, oo majarteen duco loogu daro si nooga qabtaan habar gidir nooga qabtaan meel walba.